mudanayaal ee madaxda saxaafadda iyo horwadeenada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ripoortkii ama taqriirtii ay keeneen guddidu ee waalkan inoogu akhriyay dr cilmi si fiican bay u tilmaamaysaa waxyaalaha siday wax yihiin si fiican bay runtu u tilmaamaysaa waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa su-aalaha lana weydiiyey runtii wax ku oolka ee loo baahan yahay in wax layska idhaahdo waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aalaha sida soo socota iyadoo aan qirsanahay inay tahay akhrigii labaad oo kii saddexaad soo socdo ayaan magaranaysa ayaan su-aalaha ka jawaabaya naa waxbaa kordhay haddana wax ma kordhin waa confusion weyaan soo maha waxaan idiin sheegayaa mudanayaal iyo marwooyin kharashkeenna priorities-kiina ku habaysan priority-ga ugu horeeya ama owlowiyaadka ugu horeeya ama muhiimadda ugu horeysa ya waxaa weeyaan salary-ga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo shaarka iyo cuntada ciidamada 18 million weeyaan bishi 18 million bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 million ayadana wax kale loo geli wax kale iyadoo loo geli soomaalida waxay tidhaahdaa waxay indhaha ku arkaan ciyaalkaagu gooyaan waxaanad arkaynin ma gooyi karti marka haddii dad qorayay haddii waxyaala kale la samaynayay runtu waxay daaran tahay waxa weyn waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulo isma laha iyadoo markii hore ilaa 18 million aan gaadhnay oo kabku ilaa 8 million yahay ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay hoos bay u dhaaday naa haddana miisaaniyaddii xoog bay ku cadbaa la leeyahay macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin iyo ogolaadaan in halkan keeno ya waxaan doonayaa in laga ogolaado maalin mashaariicdaas oo dhan inaan iska waraysano halkay marayaan halkay joogaan meeshay tegayaan compnsk activitieska halka laga qabanayo mashaariicdu halkan may nationka o dhan weeyaan waddanka o dhan bay yihiin maanta waana mashaariic fara waana socon doona in badan baa socon doonta marka iyada oo mashaariicdi iyo investmentkii ama dakhligii waddanka gelayo sii badanayo ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn taasi waa taa weyn arrinta kale odhanaysaa muxuu mushaarka waa kordheen haddana waxba lama qorin waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay ingiriiskaa siin jiray cid kale wax siin jirtay waxaad ka waraysaan haddaydan ka waraynaan imika idiin sheegayaa ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen ma siinayna bay yidhahdeen haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay ciidamo kale oo la soo qoray dhawaanna waa jira ciidamadu intaa waa la habaynaya waa la hagaajinaya waxbaa kusoo kordhaya marka haddaad buug hoos u eegto anaxiska haddaad eegto waad arki kartaa halka waxa kasoo kordhayaan wax kaleoo meel kale ka soo kordhaya cid kale wax lagu daray toona ma jirto hay-ada yaryaro cusuboo la sameeyey oo tabarool comita waxoogaa loogu daray mooyaane wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan waa meelahaas unbay wax ka soo kordhayn arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonayaa inaan aada u qeexo waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka mid in halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadalla deymaha iyo arrimadu isay yihiin iyo ciddaay nagu lahayd iyo goortaa inagu yeeshay su-aalaha mar walba soo noqonaya cidday nagu yeelatay goortay nagu yeelatay halkay ku baxday maxaa dambeeyey jidkay ku baxday mee waxaas o dhan iska waraysa halkan keenno oo halkaa saarno muxumahaynaan ayaan codsanaya iyadana now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta weyn marka qaar waqtigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyn arrears la yidhaha ayaa jira iyo qaaraan weli arrearsgaa qaaran weli arrearsgaan ayaa jira kuwaan arrearska gaadhin hab arrears waxa weeye lacagaad bixi aad waqtigeedii dhaaftay inaad bixisay ahayd waqtigeedii bay dhaaftay dabeetana qaraamnad faran baa ku saarmaya ya iyo midaan weli waqtigeedii dhammaan ya oo dee qaar baa eg deymaha qaar baa 30 sano ah ya oo 30 sano waqti lagaa dhaafay grace period waxa laydhaa leh markaa deymuhu saas u kala iyo kala qaybsanyi now deymaha maalin baan halkan imanoo idin sharaxay waa arrin fara badan weeyaan deymaha waxaa leeyahay saddex gruub bay nagu leh
ya ololka IFS ka la yiraahdo waa World Bank African Development Bank iyo IMF ka iyo ololka Europeans ka iyo West oo iyagana leh Paris Club iyo qolo kale oo club kale leh oo Arabta ka mid tahay decision point markaan gaadhayna ama qaraar qaadashada markaan gaadhayna arin dheer weeyaan maalin dooniyo gudoomiyaha halkan imaado qolaba wax weydiisay qolaba wax weydiisay qolo 3 milyan inagu lahayd billion iyo 400 baydiisay qolo 9 inagu 100 inagu lahayd 800 baydiisay qolada Arabta weli waxba dayna hadda bisha September 1 ayaa malan leenaa waa soo dhiraan dhireena meel baan isugu meenaa iyaguna habka hibiga la yiraahdo raaceen waxaan qoladaas raacayna laakiin isku nimaadno ayaa ay runtii yidhaahdeen now wixii soo haray ayaa waxa la leeyahay anaa lacag ku siinayeen iska bixi ilaa aad gaarayso 24 bilood soo socda waxaad bixinaysaa adigoo kharashka meesha laga doonayo ma jiro waxa sidaa loo leeyahay wax weyn World Bank for example waa anaga dhile saddexda institution IMF ka World Bank Africa Development Bank 9 milyan bay inagu haysaa 8 bilyan tana waa taas oo kale waxa la leeyahay weligii waxba ila bixinay bal habka wax loo bixinayo de baraynaa beelay therefore ana lacagta ku seenaya waa wax wadanadoo dhan ka dhacay lacagtaana ku seenay laakiin processkeeda galo bixiyo afar iyada waa kan maalmo marka joogto bilood marka joogtana way ka dhaafayna waa arin waxa weeyaan deen caafiska hebriga ku shaqale weeyaan oo laysa wada yaqaan weey by the time afar iyada waa bilood gaadho waa la qabsatay inaad wax iska bixiso processka central bank la qabsado qolada finance la qabsato ed waleba la qabsato processkaas ayaa marka taasina taas ayay runtii tahay mashaariicda waan ka hadlay waan sharixi doonaa arinta deymaha iyo arimaha kale maalintii weyd waan hadlay waanan idiin sheegay July iyo August baan bixinaynaa waan idiin ya inagoo wax kale dhex gelin caga badan badiin dalka lagu leeyahay maanta laakiin hadalba ayaynu isku ogeyn bisha July oo bixinaynaa bisha August oo bixinaynaa labadaasina isku ogeyn sanadkan labadaana CDB iyo dadka kamaran oo kale noo kale maayo waxaan isku ogeyn weeyaan taasina iyadana taas ayaa ku soo gogoyay caga badan dalka lagu leeyahay dad fara badan ayaa lacag leh laakiin tan heshiis baynu ku gaadhnay heshiiskaasina waa boojinaynaa waan isku raacnay maxaa kaleeto iyo hadhe wax kaloo yaalay mise hadday wax kale hadheen culimadaydii baa ila socota halkan oo iyaga marka 67 milyan ka halkan la sheegayo ama 76 milyan la sheegaya waa dakhligeen caadiga ahay la soo geliyo intaasi dhacday waa aniga idin sheegay 62 milyan ayaa laynooga baahan yahay inaan bixino lacagtiina soo gelsa 14 milyan kharashka badan ee dhexda qaarna way iska maqnaanayaan oo de meel hadaag baan lacag helay yaa electricity-ga qaar laga goosan doonaa laakiin inaan bixinno salaryska ayaan ku qasbanahay oo markaa gaabkaas la doonayay World Bank iyo African Development Bank inaga caawiyaan that is why halkan lacag ugu jirto imika 15 milyan oo gaabka qaar ka buuxinaya bisha saddexdeedana waxa galeynaa gaabkii labaad discussion-kiisiba galeynaa gaabka labaad 118 aan idiin sheegnay ayaa gaab ku jira weli oo negative ah negativekana waxaan ku heshiinay haddaad sidaa waxu samaysaan haddii budgetkii mustaa u socdo haddii aan wax kale laydinku yeelan dib baan u gelaynaa haddii dakhligiina weli hoos sii socdo dib baan u gelaynaa gaab kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa dabeetana idinkoo nation koodhana oo cid waliba ku jirto gaab analysis kalaan samaynaynaa dabeetana lacag kale ayaan idinku yagu haynabaa ilaa cashuur ay dib u soo noqdaan oo inagu runtii isku filaano waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan cidoon kaloon ku tirsanaano.